Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa bogaadisay Guddiga Xalalka Waara ee degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo in dhibaato ka dhalata fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyay magaalada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle oo ku guda jira kormeer shaqo ayaa tagay kiliga helikeliya oo ah meelaha shaqada ballaaran ay ka qabteen Guddiga Fatahaadaha magaalada Baladweyne. Wasiir Maxamed Bashiir Qaasim Daare ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqada mugala ah ee qabteen Guddiga Fatahaadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin hawshii loo idmaday Guddiga Fatahaadaha ee Baladweyne iyo maamulka gobolka inaan xaqiijinno waxyaabihii ka qabsoomay si aysan u dhicin iyo wixii ay qabteen si aysan u dhicin. Howlo badan ayaa socdo inay isdhexgalaan, maxaa yeelay dowladda Sacuudiga howl ka mid ah howlahan oo kale wadaa, Jarmalka sidoo kale, Bankiga Adduunka sidoo kale, FAO. Marka si aan u hubinno wixii ay qabteen iyo waxa la qabanayana inay isdhexgalin, uguna mahadcelinno. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City.